gabar Soomaali oo kula xifaaltamayso ma guursanin gabar cadaan aan guursaday dhaqaale leh waxaan rabaa dhaqaalaha iida aan ka helo inaa idinka noloshiina mid ugu wanaagsan aan ka dhigo iska daay halkaan guri aan ku leedihin waxaan rabaa Afrika xataa dalkeeni inaan guri ka gadanno marka aniga xumaan uma guursanin markaas waxa ku dhahay oo maantay gabar cadaan aan guursaday gabar Soomaali kula ma guursanin maal inta ila fadhiisa inaa gabar cadaan aan guursato anigu waxa iga qiimo badan inaa gabar Soomaaliye guursato guurka kuma diidani laakiin inaa dhaqaale la ku aado ku guursato haddana aanan Soomaali ahayn kugu dhaqan ahayn laga yaaba xataa kugu diin inayna ahayn miya dhaqaale darteeda u raacday maxaa inaga maqnaa nolosheena waxay ahayd mid wanaagsan isku faraxsan xaas wax walba adiga aragtid ku yeesho aniga maxaan ka haagray daacad aan ku noqday waxbarashadeedii aan kaaga haray adiguna maantay gabar Soomaali ah kula ma guursanin naag cadaan aan kula guursaday miya ila hor imaaneysa war gabadha Soomaaliga ah aa ii qiimo badan ee qof Soomaali ah aan garanayo ah laakiin ninkeyga gabar aan isku dhaqan ahayn isku diin ahayn ayuu ninkeygii haddana iga raacay inaad gabar Soomaali iga raacdid aa noo dayacdid ayaaba iga qiimo badnaa in gabar cadaana aa noo dayacdo runtii waan ka xumahay wuxuu igu dhahay dhageyso adigu waana xaaskayga tahay aniga adiga igama aqli badni wax alla waxaa ku faro waa inaad suubisaa waad u baratay mar walba inaan ku tuutuugo mar walba inaan wax kaa dhaadhiciyo xilligan waxa ka dambeeyo halkani waa hoyga qisooyinka ahigsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiq ah kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Mareykanka waxay dhahday waxaan ku dhashay xirooyinka qaxootiga ee Kenya runtii nolosha yaraanteed waxay ahayd nolol aad u xanuun badan gaajo kuleel buruga intaba leh qoyskaygu waxay ka soo guureen Soomaaliya burburkii waxay imaadeen xirooyinka qaxootiga anigu waxaan ka mid ahay qaybta ku dhalatay xirooyinka qaxootiga aabahay hooyaday waxay isku dhaleen ama Ilaahay siiyay 11 caruurood aniguna waxaan ka mid ahaa 11ka caruurood runtii nolol adag gaajo dhibaato iyo rafaad ayaa halkaasi nagu haysatay qoloyinka hay'adaha waxay ay keenaan ayuu ahaa qoodka aan anagu cunno oo aan sugno oo aan yareysano runtii adduunyada wax kale rajaa kama lahayn in leenka aan helno oo kaliya ayuu ahaa maalinnu iska waxay dhamaanteen anagoo yar aad baan u xasuustaa wuxuu dhahay ilmahayga waad u jeedaan anaga adduunyada kuu ku raaxaysto maana noqon dhibaato iyo rafaad badan ayaa halkan ku dareemeynaa mamaki qaar idinkoo gaajaysan ayaa seexataan oo anigana aan ii awoodin waxa idin siiyo adduunyada waan ku dhibtoonnay laakiin yaana noqonin kuwa adduunyada ku dhibtooda haddana aakhira ku raaxaysan waaye ku dhibtooda ilmahayga waxaa ku dadaashaan salaada ilmahayga waxaa ku dadaashaan qur-aanka inaan barataan aabba wuxuu noo kala qaybiyey saddex qayb sidaan u kala weynnahay ayuu noo kala qaybiyey sidaan isugu xixigno saddex qayb ayuu noo kala bixiyey wuxuu yidhi waxaan rabaa qaybba inay maaragtay isla socoto aadan kala harin oo saddex mar ilmahayga qur-aanka ay kala dhameeyaan waana saddexdiina gruub ah idiin suubiyey aabahay wuxuu ahaa aabe runtii aad u naxariis badan wuxuu ahaa aabe haddii dhaqaale adduunya uu ka waayay laakiin diyaar u noqday isagii ilmihiisaba inay aakhira shaqaystaan halgankii noloshiina dhan ayuu ka waday runtii aabahay subaxii markuu soo kaco salaad subaxii kuma una noqon jirin dhammaanteena ayuu maaragtay cashirkana siin jiray hooyana xilligaa wixii noo yaalo ayay inoo karin jirtay kadib aabe 4 saac subaxii ayuu bixi jiray oo odayaasha iyo meeshuu aadi kara uu aadi jiray si wax un uu u soo helo duhurkii markuu guriga ku soo noqdo wax yar aan seexanane galabkii aabe uu jiray cashiradeeni waxaynu noqonay kuwa qaata waalidka hadalkiisa ee runtii waxaan ku wada dadaalnay qur-aankii aabe mar walba wuuna dhiirigelin jiray wuxuu dhihi jiray adduunyada la sara raacinin adduunyo waa yar tahay aqira ayaa ka badan halgankii noloshii ayaan galnay inkastoo ilmo aan nahay oo qaladaad aan iska galayno hami adduunyo u nahay oo dadka kale sidee yihiin markaan ka sii liidano ay iska xanuun badan tahay waay dadka xirooyinka qaxootiga jooga iyaga naftooda ayaa kala fiican laakiin anagu waxaan ka mid ahayn kuwa ugu liita xilligaas
waxay nolosha socoto alxamdulillaah saddexdi group oo uno kala bixiye anigu waxaan ku jiray groupkii ugu yaraa ee ugu dambeeyay labadii group ee hore quraanka way dhameeyeen anagana waan dhaweyn alkaaf ayaan mareynay aba ayaa naga xanuunsaday runtii aba markuu xanuunsaday jahwareer badan ayaa wuxuu soo galay familkeena waayo 11 caruur aan wax hool lahaynin wax shaqo aanan jirin aba wuxuu keeno oo meelaha noogu shaxaada iimaad qoladaas waxayna siiyaan raashinka kaliya ku nool waadan aabahoodu ka xanuunsaday marna aabaheeni macaana ahaa marna macalinkeeni ahaa marna hoggaamiyihii nolosheen ahaa ayaa xanuunsaday runtii waan jahwareernay muddo 2 bilood ah ayaa runtii aaba uu naga xanuunsanaa dhamaanteenana nolosheena ay noqotay mugdi hadii aan shali ku jirno nolol aad u hooseysa oo sabool ah hadana aaba markuu naga xanuunsaday waxaan sii dareenay in maarta qayb kamid ah tiinkii yaraa aan helaynay inuu inaga damay runtii 2 bilood kadib aabo xanuunkiisa uu zaaiday waxa la yiri inta waxba lagu maqaban karo Kenya maaragti ha loo gudbiyo xilligaana cid anaga ina caawinayso ama cid ma aragtay aan wax ka sugeyno aan ilaah ahayn ma jirin waana awoodi weynay aabe inaan bixino oo meel kale aan geyno ugu dambeyntii aabo waa u geeriyooday aabo markuu geeriyooday runtii nolosha aad bay inoogu adkaatay walaalahayna isku duubnaa ee dadkii wax baranayay ah runtii waxa dhacday labada weel ugu waaweyn inay dhahaan wixii karaan keena ah ayaan qabanaynaa haddii boosoneer la dhisaayo haddii guryo maaragtay dadka loo dhisaayo waxyaabahaasi ayay walaalahay bilaabeen runtii nolosha way iska adkayd laakiin dhammaanteena halgan ayaan wadnay laakiin garabkii ugu weynaa ee nolosha uu ka baxayo aabaha runtii proseska inoo xareysnaa oo aabba uu ku jiray markii aan maaragtay codsiyo kala dhiibanay oo dhahnay anaga aabaheena u dhintay nolosha way nagu adag tahay iyo waxyaabo badan kolley qof walba oo xiriir qaxooti joogay maalinba waxba la sheegaa laakiin waxa way noo socon waayeen xilliga mar walba waxa dhici jirtay in hamigeena uu ahaa goormaan la qaadi doonaa qaybta la qaadi doona miyaa ku jirtaan mar walba dad anaga nolosha naga fiican xilliga ayaa nasiib u yeelanaya haddana in la qaado hooyo mar walba waxay dhici jirtay ilmaheegiyo waad ogeedeen aabba inuu idin dhahay adduunyo culayskeeda waa aragnay aakhira aan ku dadaalna in ilaahay wax wanaagsan aan ula hortagno ilmaheegiyo haddii aabbihiina uu dhintay runtii waan ogahay in sida hore aanan lahayn culays badanna uu na soo wajahay laakiin sidaasay tahay ilmaheegiyo waxaa idin ka rabaa inaad dadaashaan adduunyo keliyaan la fiirinin aakhirana ma aragtay ha la fiiriyo hana la xasuusnaado hadduu ilaahay inoo qoro halkan waa ka baxaynaa oo nolol ka wanaagsanna waa helaynaa mar walba salaada tukataan u duceeyaa biyina qabrigeenu ilaahay waasaca ugu dhigo idinkana ilmaheegiyo duceysta ilaahay barya qof walba oo ilaahay barya ma waayo aanan ku qanacno haddii aan helnana alxamdulillaah haddii aan weynana alxamdulillaah laakiin yaana noqonin kuwo maaragtay dadka baxaya aad aragteen inaad ka miseertaan een maaragtay inaad iswaashaan iyo inaad isdhahdaan idinka maxaa u bixilaadeen waqtigu ilaahay u qoray ayay ku baxeen anagana waqtiga ilaahay inoo qoro ayaan baxaynaa haddii anaga halkaas ay noo qorneyn ilmaheyga nolol kale ayaa badan in halkeena ayaan joogi doonaa haddii halkaa ilaahay uu noo qorinna wuxuu ilaahay inoo qoro ayaan ku qancinaa laakiin ha la isdejiyo anagu mar walba waxaan ku dadaalaynay hadalka hooyo inaan maqalno waxaa xaqiiq ahaa isbeddel badan dhan walba inuu yimid aabba haddii uu baxay inta badan markaas sabarto anagu waxaan u malaynaa sabarkaas aan sabrayno inaan ma aragtay aan wax qaldan soo bidna laakiin waxaa ogaataa qof walba oo sabra maalin wuxuu heli doonaa sabarkii uu sabray dulqaadkii uu maaragtay dulqaatay iyo xirnaashii ilaahay uu ku xirnaaday in noloshiisa wax wanaagsan ay noqoto runtii aabba markuu geeriyooday hal sano kale ayaan joognay xerooyinka qaxootiga noloshii hore ee dhibaatada iyo rafaadka mid ka adag oo ka dhibaato badan ayaa maaragtayna soo wajahday runtii waxaa hubaala ka la dhibaateeyo ee culayska iyo cariiriga galo noloshiisa ay noqon doonto mid wanaagsan sanadka oo runtii aan mid aana iloobaynin nolosheyda ee tahay ayaa waxaa dhacday in ogolaashihii aan helnay runtii aad baan u farxnay maalintaas maalin iga farxad badneed inay jirto ma u malaynayay waayo markaa dhibaato iyo rafaad nolol adag aa ku jirto oo aa ogtahay meesha aa aadaysidna meesha noloshaada isku bedeli lahayd inay noqonayso farxad runtii ka weyn ma jirto ugu dambeyntii waana la ogolaaday maalmo aan ma aragtay farxaddii iyo maaragtay inaan wax sugna ay noqoto ugu dambeyn xerooyinka qaxootiga waana laga kaxeeyey caasimadda kenyana la geeyey halkaasoo maalmo yar aan joognay aan baxnay oo dalkan maraykanka imaanay runtii nolol kuriyoonaynin ayaan maaragtay helnay
وحين نلاش صعته أرضي وحبر الشو هلك أكبلاوني ووقت يدا وصعده أرنتي مرول با وحن سكو يعني جرني إن أنا هانو ولا لا إزجعل إن أنا هانو ضد سكو حيران أو مارك أنا نكلا فرمين هذي غربي ما ذين أبه هنا مرول بحن جوا يعني جري إن أنا نقول له قيس سكو حيران أنا نكلا فرنين كان دباته أو إماته كان كلام قرب استاجة دبك لقب صدا ما أها ولا لتني ماذا مد مارك إن لسلا ده شيء كليه أو مد إن ليس عاوي ولا سقرب استهجاء صاحب النقض ولا النقض دتك دتك سجود والنقض إله يعني سكيد داري سداس معرفة مر والبود جرو هذا أنا قول لما أنت هنا وحهم جينا إرجاد هنا أها إن النقض نضد سكود دوبن بلن كي آب آبنا مر والبحون جوا نجري كوي أوفي إن النقض وحين ولا شو صعته أو أنكرني أو ددوا وين النقض الحمد لله أنت بدن ولا له ولا جرسدي وحد عضي قبل أنا جيرت حتى ولا جورسده لكن أنا قوم جورسن وحد جري ويلك ولالك نجوين أي مالين مال ما هكمل ذا ويل صاحبه جريكو عزومي ويمت كدي بدمان أنت أنا وأنا بري وحد عضي هبينك إنه ويلك ولالك أيوة عي ويجير ولا شيء ما أنت ويلك عزومي أي مركب بحني وحيقول هاي صاحب قبل ذا ولا شاء ملك قبا ما ينكر هاي وحيد صاحب كل وحي أجوكتا جور هدي إن الحرير لهين ولا لو حرا وأنا نسكبرتو كل واحد عدد أصحابه إن الحديث سير نقرنه وحكونا هاي ولا الكيو سنة ذهان قبل جوجو ودكت هاي إن أنا لسكوها اللي ينكرين قبل والبنو حلقة يا با إن هل ويل إسكلافة دور ويل إلا صعته لكن أنا جوا لو ذاك دهنا ولا شيء هدي أي مارك توي أقولاته قف إن لسعني وأنا جاي قف وأنا أحسن إن هاي ديارا نكو هاي لكن مركو جوه رئيس وأنا إذا حكتي ذي سوء هذا سدا سانكو إمد ولا شيء ويلك وحي يري قبل ولا شاوا كهلي هدي ما ركت مدح بنانتهاي والربع وحن كلها ولالك ارتوا ما سنتهاي انت بدن ولا لها يكون لا تشن قبلها ولا له هذا اي ما ركت اي لي ما دان ارنتان ولا السيدة وناكسن اي قلت ما دي اي انا ارتوا حتهاي ولالك مرة والدة اي تهاي واي ابي هدي ودنت مانتي ويلك اقوين غيرك واديقة وما ركت اي بحنكرة ارتوا اديقة لكي ولال انا قرنت هدان كوشيغو مران حرير يا شيء إن هل سنة أول وذا سعني وحيابها ويلكا ويقول يمت وإيه عنتم وين أنا جو شرفت إذا إذنك شرفتينا وإيه عنتم وين وأنا جو هاي دبعت ذا يرفعتك وأبهي نجوس كوري هاي نجوس كوري سي أن صمر لمانتنا ولا المرة ديار أميه أنا جو شرفك ولا عليه وحوح قد ما إن صوبيو مركا ويلكا كو أركي وأنا أدو جعل هذه ولا اللحب لا دوحي قادته ويلكا إن جو أنك جارو waye waxyaabaha oo isaga xilliga rabay aniga kuwa aan suubin kara ma aheen saadaraadeeda waxaan go'aan ku gaaray inaan ka haro haridi aan ka haray waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u badan qofka markuu qof jeclaado oo daacad uu noqdo uu aamino way adag tahay inuu qofka ka haro sababtu waxay tahay naftiisa iyo noloshiisa iyo qalbigiisa ayaa raacay aad waxay ugu adag tahay in hadalkiisa aan ka maaranto aragiisa aan ka maaranto laakiin walaal naftiida waa xakameeyay wax walba waxa ay igala qiimo badnaa شرفك يا مارت كرامة دارير كيغا وحوح قولي مايو أنيغا نمارك تاي دنبي آن أقلينين إنان صوبيو دادال لير يجوهد دير آن صوبيو نفتي دا آن لدقالو لحبلو دا إغو قادة تي ويلكا إنان إلوغو وحي كدن بي ويجران ويل البضن أو أني حرير إلا سو صوبيي لكي غو آن وحاكو غاري إنان وحبرشي دي دا مركا أغو هريسو آن صور دميو أو آن صور قطمو مركا آن وحبرشي دا صور دميو مركاس آن فيريو متكا نولا الربو لكن هدا أنيغا وحبرشي وضو هذا نقف إن جعلاده ومركان آمننا وحيابا قلدن ودين تاني لغن كينا شرفتي إذا شرفت ولا له وحولي مايو أنت صوبين لها وحبر الشذي نقف كسيك سيقا نقول لها وهي قفك مركو وح جعلاده وقفك وجعلي هين ونن ما أركت لبعتك الله كلمة أما أوايو رنتي وحبر الشذي مو ذكره وهي قفك بذآذن كقلبك وماشا أقومهم سن وكشقي وحكو قبطه هذه قلبك أقول لها وعمنا وأذكتها ولا لإنا وحبر الشوضه تاسا قوان وحاو قاري إن وحي حرير يا جعيل أن قذال إسكديجو مركه أجوه رئيس وحبر الشديد أن حوج صاره قبل ولا شيء إذا اللقباء أي وحبرتاع لكن أنا جهمي جوار ربي لكن ويل كاس مركان سنة للسعودي أن كوارك وحنجو أن كجاري إن المعركة حرير يا جعيل مال إسكديجو وحبر الشديد مركه رئي أن لما يستو تازر هذا ولا أنا وح حرير ملهي لكن ولا صدق روح البدن أي جو إماتي أنا جو كشرفايو ولا شان غف أكو كرسون تاع إن تاع أن كو حقي جنايو ولا رجع هذا جرو لما آمني كرو وجيك صاحب تنمذا إيه وجيك دمرك كل دقمانة والله
walaal aniga hadaa idhaahdo saaxiibkay aniga ku kalsoon aniga wato aniga aaminsan aniga waxa adiga ii keento ma diiday laakiin walaal waxa ku sheega sanadkan rag la aamino oo lagu kalsoonaado ma jiraan ragga banaanka markii lagu arkay iyo markay gurigooda ku jiraan walaal laba wiji iyo laba dhaqan ayay leeyihiin dumarka inta badan way dhibaateysan yihiin waxa arkaysaa banaanka markay joogaan inay faraxsan yihiin laakiin gurigooda murug badan ay ku qabaan gabdh badan oo aniga saaxiibanahay jaamacadda ila dhigto oo la qabo haddana waxa arkaysaa walaal xaaladda ay ku sugan yihiin runtii markay kaaga sheekeeyaan murug ku qabanayso waxaan arkay dhowr gabar oo faraxsan laakiin xaafadooda markaa ku booqato runtii qaabkay u dhaqmaya markaa aragto aa wareysatana xaqiiqda ay ku sheegaan caloosha ay ku hurayso qabana markaa banaanka ku aragto ragga ragga ugu wanaagsan aad u malaynayso marka walaal aniga wax walba ii keento diyaaran kugula ahay laakiin walaalkaygiyo kolay walaashaay ahoo wax xun ilama rabtid laakiin sidaa ay tahay walaal waxaa fiirisaa wiilkan saaxiibtinimada adoo u fiirinaynin waxaa fiirisaa walaashaa jeceshahay wiil u wanaagsan ma yahay wuxuu igu yiri walaal wiilkan horta intaa maraykanka joogo ayaan isnaqaanaa waxbaan isla barannay waan isla shaqaynaa waa wiil wanaagsan oo xataa dumarka inta badan aanan ku dhidhicin waana qof salaadiisa aad ugu fiican kolley gabar walaashay ah wiil aan u xuli lahaa wuu yahay waana wiil shaqaysto oo maaragtay nolol wanaagsanna ku nool wax balwadna aan lahayn runtii asxaabna waa nahoo banooniga waa isla dheelna aanan ku arag dumar badanna aanan ku arag waxaa ku dhahay walaal adiga haddii aa ku qanacsan tahay aa isleedahay walaashaa farxad ayuu siinayaa walaashaa nolol ayuu siinayaa aa isleedahay walaal waa soo dhoweynayaa diyaarna waa u ahay waxaad adigu ii keento wuxuu igu dhahay walaashay allah ku barakeeyo inta badan gabdhaha hadda jiro ma qiimeeyaan walaalkooda waxay madaxooda ka maagaan ayay suubiyaan sidaa ii qiimeysay ee aad ii sharaftay allah ku sharfo waxaan rajaynayaa wiilkan inuu noqdo wiil wanaagsan mustaqbal iyo nolol wanaagsan aniguna ilaahay waxaan kaaga baryayaa sida aad ii qiimeysay ii sharaftay adduunye aakhiraba in maaragtay ilaahay nolol qurux badan oo farxada ayaan ilaahay kaaga baryayaa walaalkay wuxuu soo siiyey wiilkii lambarka habeen habeenaha ka mid oo isoo wacay wuxuu igu yiri waxaan ahay walaalka saaxiibkiis runtii bilowga markaan ku arkay aad baan kaaga helay waxaan ogaa inaan meel kale kaa arkaynin saas daraaddeeda haddaan meel kale inaan kaa arkaayo ogahay walaalkaa kuuma soo mari lahayn walaalkaa saaxiibaan nahay dad aad isku yaqaanaan nahay inkastoo markii ugu horreyso oon xaafadiina imaada ee ahayd runtii indhahayga adigay qabteen aniga runtii noloshayda hore gabar uma aana jeclaanin laakiin xiriir badan waa suubiyey laakiin jacayl markii la dhaho indhahayga adiga ku qabteen gabar qurxan oo asturan aad baan kaaga helay iyo walaalkaa aan aqaano sida wanaagsan maaragtay walaashiisna qof wanaagsan ay noqonayso waxaan jeclaystay in maaragtay mustaqbal iyo nolol aan kula wadaago anigu ma rabo waqti inaan kaa lumiyo aniga ma rabo jacayl sannado socday inuu maaragtay noqdo diyaaro waxaan u ahay guur iyo mustaqbal inaan suubsanno waxaan ku dhahay runtii aniga walaalkay qof uu maaragtay ii soo diray lagama yaabo horta inaan xumeeyo wanaag badanna walaalkay uu ii kaa sheegay waxaan rajaynayaa inaadan noqonin ragga qaar oo maaragtay bilowga hore dad wanaagsan ah laakiin guriga markii loo galo dad xun oo weji kala yeesha aanan noqonin ayaan ilaahay kaaga baryayaa wuxuu igu dhahay ilaahayba ma keeno waxaan ku xumaado runtii adiga waad iga duwanaan doontaa xaas kale aan guursan lahaa sababtu waxay tahay walaalkay saaxiibkay macaan ayaa la dhalatay waxaad iga mudan tahay sharaf gooni ah markii laga soo tago inaad maaragtay mustaqbal iyo nolol aan ku heshiinno aan wada yeelanno noqoto xaaskayga waxaa igala sii weyn in saaxiibkayga walaalkay ah walaashiis haddana isaga aan ka codsaday inuu walaashiis igala hadlo si gooni ayaan ku ixtiraami doonaa insha allah runtii waan wada sheekaysannay xilliga wuxuu ahaa qof wanaagsan hadal yaqaana ku soo jiidan kara gacan furan runtii maalmaha waxbarashada aan lahayn uu ikaxayn jiray meelo wanaagsan uu igeyn jiray si qurux badan oo wanaagsan ayuu igula dhaqmi jiray waxay noloshu socoto waqtigu socdo xiriirkeena wuxuu gaaray lix bilood xilliga aan wada soconnay runtii gabar walba wiilka ay ku hamiso dabeecadda uu yeelan lahaa ayuu lahaa si wanaagsan uu igula dhaqmaaye si wanaagsan ayuu ilaalinay waxaan xasuustaa haddii qandho yar ay qabato inuu idhihi jiray isbitaalan ku geenayaa anoo dhahaayo xanuun yara ahaayo wax weyn ma ahan oo aan ogahay in madaxa keliya uu xanuunay oo laga yaabaa maalmo aan dhafray darteeda inay tahay si qof qof uu jecel yahay loo koolkooliyo oo loo daryeelo ayuu ii daryeelay runtii waxaan isdhahay waxaa heshay midkii noloshaa ku habboonaa waxaa heshay
mid ka maaragtay waliga farxad ku siin laha ilmaha aad dhali doonto aabo wanaagsan oo sida adiga maanta adoo ilma u haynin oo ku qabin ayuu sidaan ku yahay maanta Ilaahay ilma idin siiyo ee nolosha ku noolaan doonta ayaa ii sawirmaysay ugu dambeyntii bisha toddobaad markii ay noo dhalatay ayuu wuxuu igu dhahay aniga bilaawga hore markaan ku baranayay waxaan rabay in hore aan kaaga sheegto guur laakiin waxaan isdhahay bal isfahma hadda bisha toddobaad ayaan galnay bal ka waran haddii aan ka wada hadalna guur siday u aragtaa walaal waxa ku dhahay aniga bilaawga hore xataa haddii guur iga dalban lahayd haddiiba walaalkay dhankii aan ka socotay kuma aan diidi lahayd laakiin waxa qurux badnayd in maanta kalsoonida aan kugu qabo inaan arko way fiicnaan lahayd waayo haddii hore iska aroosi lahayn waxaa laga yaabaa anigoo shaki badan igu jiro maalintaa inuu guurkayga dhici lahaa laakiin hadda waxaa tahay wiil aan dabeecad fahmay naxariis badan aan ku ogahay kalgacayl badan maaragtay aan ku arkay oo runtii gabar walba ay kugu haminayso marmarka qaar waxaan isweydiiyaa wiilkan intaan Mareykan joogay dabeecaddan iyo dhaqankan leh gabar hanata ma la waayay marmarka qaar waa isweydiiyaa haddana waxaan dhahaa labadii Ilaahay isku qoray oo calaf Ilaahay isugu daray waa dad meel walba ay kala joogaan ishelaayo diyaar u ahay guurkaaga anigoo kalsooni kalgacal jacayl ducadii walaalkayna gadaal ay ii taagan tahay diyaar u ahay runtii hooyaday iyo walaalahay dhammaan way ogaayeen xiriirka wiilkan naga dhexeeyo markii ugu horeysay guriga uu keenay walaalkayna inay saaxiib yihiin anaga dhan waa ogeyn laakiin maalintaas aan aragnay kadib markaan ani isaga xiriirka yeelanana hooyo walaalahay dhammaan way ogaayeen in wiilkan walaalkay uu ibaray oo xiriir aan leenahay way wada ogaayeen ugu dambeyn waa lagu farxay guurkii cid ka hor imaatay ma jirin waayo walaalkay qof uu watay aad baa loo ixtiraamay guriga macal hooyo aad ay u ixtiraami jirtay mar walba waxayna dhihi jirtay hooyo gabdhahayga dhammaantiina iyo wiilashaba waxay idinka codsanayaa walaalkiina inaad u ixtiraantaan sida aabihiina sidaa u kala weyntiinna mar walba isku ixtiraama runtii hadalkaa mid aan qaadanay in lagu soo barbaariyey allahu naxariista aabba xataa uu noo sheegi jiray ayuu ahaa waanan qaadanay walba way ixtiraamaysay wiilka alxamdulilah ugu dambeyn odayaal uu soo dirsaday waa la wada fadhiistay sidii ama aragtay go'aan lagu gaaray waqtiga guurka la ballamiyey aada ugu farxnay alxamdulilah waxay inoo bilaabatay qabanqaabadii guurkeena wadajir anay walaalahay ti aad baan u faraxsanaa waana qalgalnay runtii maalmo qurux badan oo farxada ayaan wada qaadanay runtii markaan guriga wada galnay qofbu qofka siduu ugu qanacsan yahay ayaan noqonnay waxay nolosha socotay laba bilood ayaa maaragtay kasoo wareegatay guurkeenii oo aan nahay laba qof oo isku faraxsan wax dhibaan isku qabin waxaa dhacay ballankeena marka wuxuu ahaa haddaan isguursanno xilligaana wuxuu ahaa xilliga fasaxa kadibna inaan maaragtay waxbarashadee dib ugu noqdo waxay igu dhahay noloshaydii waxaan rabaa inaan hal mid kaa codsado maxay tahan ku dhahay waxay igu dhahay sidaan ku ballannay haddii maaragtay waxbarashada dib loo furo oo fasaxa dib ugu noqoto inaad waxbarashadaadii ku noqoto waxaan jeclahay noloshaydii waxaan kaa codsanaa noloshaydii in waxbarashada aa xirato oo muddo sanad ah aan maaragtay aniga adiga nolol qurux badan oo farxada aan wada qaadanno wixii ka dambeeyana aa maaragtay waxbarashadaadii wadato waa codsi haddii aad diida laakiin aniga ma kugu qasbaayay qof aan jeclahaa tahay laakiin waxaan jeclaystay in maaragtay sanadkan nolol qurux badan farxad wadajir ah shaqada haddaan ka imaado marwadaydii quruxda badnayd xaafadda ii joogto maaragtay wax walba ani marka waan shaqayn jiray wax walba oo shaqadaadii aad ku heli jirtana anaa diyaar kuu ah wixii biilkaaga iyo noloshaada iska dhaaf wixii kale adi aad shaqaysan jirtana anaa diyaar kuula ah noloshaydii waxaa ku dhahay runtii anigu waxaa si fiican la ii soo baray ixtiraamka dadka adigu waxaa tahay ninkayga ixtiraama igu leedahay mar walbana aabbahay anigoo yar iyo hooyadayba mar walba waxay igu waani jirtay in dadka waaweyn aa ixtiraamo maalintii guurkayga hooyaday way ilada daarantay waxay igu tiri hooyo ninkaaga warkiisa maqal gabar ninkeeda ka dambayso noqo ninkaaga afka ha ku soo taagin wax walba oo maaragtay wanaagsan oo isaga uu raali ka yahay suubi aniguna ballankaa waxaan ka soo qaaday hooyadee mar walbana waxaan diyaar u ahay wixii adiga aa ku faraxsan tahay iyo wixii aniga aa ila jeceshahay inaan suubiyo diyaaran ahay waayaha ayaan ku dhahay anigu waxbarashadeedaan iska xirtay nolosheedii aan watay runtii alxamdulilah markaan toddoba bilood aniga isaga isqabno waxaan yeeshay uurkii koowaad waxaa inoo ziyaaday farxaddii nolosheena waxay noqotay adan rajo ah ubadkeeni goormuu imaan doonaa koonka ugu horeeyo koolkoolin jacayl wadajir farxad waxay bilashu socdaan uurkaygii koowaad uu garab badan isiiyey qof igarab taagan uu ahaa aadna igu naxariisanayay alxamdulilah waxaa la gaaray maalintii fooshayda garabkayga ayuu taagnaa
runtii waxaan ka helayay naxariis aad u tiro badan mar walba wuxuu ahaa qof ii naxariista garabkaygana ah alxamdulilah waxaa ilaahayna siiyey ubadkii ugu horreeyey curadkeenii ilaahay ka dhigay wiil halkaa waxay noogu bilaabatay farxaddii quruxda badnayd aan ku wada haminaynay marka waqtigii oo waxaa la gaaray oo maaragtay aniga dib aa ugu noqon lahaa waxbarashada laakiin cunugeygii oo yaraa darteeda waan iska sugay laakiin markii cunugeygii uu lix bilood gaaray ayaa waxaa ku dhahay noloshaydii aniga adiga shalay waxaan ku ballannay in muddo sanad ah laakiin waxaa yimid cunugii koowaad anigana cunugeygii isagoo yar inaan hooyo ugu tago ayaan diidayay hadda cunugeygii lix bilood ayuu jiraa noloshaydii waxaan rabaa in maaragtay aan hooyo u geysto ee waxbarashadeydii aan wado hamigii aan lahaane aan maaragtay wato inaa ifasaxdo ayaan rabaa wuxuu igu dhahay noloshaydii aniga mar walba inaan ku fasaxaan diyaar u ahay laakiin waxaa kaa codsanayaa noloshaydii oo weli dan noo wada ah cunugaan yar ee maaragtay hooyana culayska aad kaga dhigaysid hooya aday ku soo korisay waad ogtahay cunug lix bilood jirane runtii hooyadiisu u baahan yahay anigu waxaan qabaa in cunugaan inta sanad uu ka gaarayo aa waxbarashada iska sugto muhiimadda koowaadna aa siiso cunugaaga anigu mar walba diyaaran kugula ahay waayahan ku dhahay waa arrin noo wada wanaagsan si aana hooyo ugu dhibin adigana haddaa ku qanacsan tahay diyaara ahay cunugeygii ayaa wuxuu gaaray sanad anigoo dhahaya la wadaag haddii sanad uu gaaray oo aan rabo inaan waxbarashada bilaabo oo runtii inta fasaxa laga soo noqonayo aan sugaayo ayaa haddana uurkii labaad aan yeeshay runtii markii fasaxa uu bilaabanayay bilowgiisi aniguna uur aan leeyahay oo bil ah ayaan u sheegay waxaan ku dhahay noloshaydii waxaan rabaa inaan maaragtay waxbarashada bilaabo cunugeeni maantay sanad iyo bil ayuu jiraa anigana hadda uur bil ah haddaan leeyahay waxaan rabaa inaan maaragtay waxbarashada bilaabo waxay igu dhahay noloshaydii runtii ma xumo laakiin hadda uuraa leedahay haddii aad maaragtay dhigato muddo yar kadib waad ogtahay sidaa ugu rafaaday cunugii koowaad walaci aad ugu dhibtootay noloshaydii inta aad ka dhalaysid ma iska sugto si marka aad dhasho kadib aa waxbarasho u bilaawdo waxaana rabaa sanadkan in ilmaheena isku xigsadaa ma rabo in waxaan rabaa aad cirbid maaragtay isticmaallo si ubadkeena u kala dheeraado afartaas sano ee waxbarashada aad dhiganaysidne si ma aragtay labadan ilma aan u korsanno haddana markii saddexaad shalay waayo wuxuu igu yidhi muddo sanad ah si maaragtay ani adi nolol qurux badan aan u helno haddana markii cunugii uu yimid oo haddana wuxuu igu yidhi cunugeeni sanad ha gaaro hadda haddana wuxuu ii leeyahay ilaa inta aad ka dhasho kadib waan ku fasaxi doonaa cirbidna waan kugu duri doonaa waayahay ayaan ku dhahay noloshaydii mar walba waxaan ahaa qof waxa uu jecel yahay suubiyo runtii hamigeyga iyo rajadeeda wuxuu ahaa inaan anigu waxbarashada jaamacadda soo dhammeeyo laakiin isaga mar walba hadalkiisa aan qaadanayay iyo ballankii hooyo aan la soo galay oo ahaa ninkaaga waxa uu jecel yahay suubi waxa uu rabinna ninkaaga ka fogow waan qaatay markii saddexaad waxaa runtii gabar iska uur leh waa dareemi kartaa waxay nolosha socoto sagaalkeygii biloodaa dhammaaday alxamdulilah ilaahay wuxuu isiiyey haddana cunugii labaad wiil labaad ayaan haddana dhalay waxay nolosha socoto oo haddana aan ku dadaalo ma aragtay in cunugii aan koriyo lix bilood ayaan waxaan geeyey cunugii markaan lix bilood cunugii geeyey ayaan waxaan ku dhahay noloshaydii sidaan ku wada ballannay runtii cunugaan lix bilood ayuu jiraa hooyadeena waa la soo hadlay waxaan ku dhahay hooyo waxaan rabaa inaan waxbarashada bilaabo waxaan rabaa noloshaydii in cirbaddii aan isduro oo maaragtay anigana waxbarashadii aan wado ayaan rabaa waxay igu dhahay noloshaydii waxaa ku weydiinayaa wax yar ani adi waan isqabnaa laba qof oo isjecel aan nahay wax walba aan shaqeeyo oo noloshayda ah gacantaadaan soo geliya kaarkayga cidna kaama xigto oo adiga ayaa isticmaalo wax alla waxaa ka baxsatay weligay kuma dhihin maxaa u baxsatay maanta ilaahay wuxuuna siiyey laba wiil oo qurux badan jacaylkeennuna iyo farxaddeena aan ku noolnahay waxaa ku weydiinaa waxbarashadan aad ku ordaysid mar walba maxay tahay mase isweydiisay laba qof oo isqabo afar sano in ma aragtay iska joogaan oo ilmahooda iska korsadaan afartaas sano afar ilmo ama saddex ama laba waan dhali karnaa noloshaydii muhiimad ma ahaa waxbarasho inaad dhammayso gabar waxbaratay oo maanta wax taqaana waa tahay maanta ilaahay ubadkaanuna siiyey inaan nolosheena maaragtay wadanno wixii shaqo ee dhaqaale ah aniga aa iweydiiso aa waxbarashadaa iska dayso cirbaddaan aa iska dayno oo nolosheena aa wadanno ubadkeena aan korsanno hooyo ilmaheeda haysato aabba ilmihiisa u soo dadaala iyo xaaskiisa inaan noqonno soo ma wanaagsano maanta waxaa ku jirnaa guri kira ah waxaan rabaa inaan noo gado guri lacagtiisi waa noo haaya nolosheena waxaan rabaa inaan kor u qaado muhiim ma ah inaad waxbarasho dhammayso maanta ilmahaaga wax waad bari kartaa qof wax yaqaano oo wax walba akhrisan karaa tahay luqaddii waad ku hadli kartaa noloshaydii qasab ma aha inaad jaamacad dhammayso
وكو جعلهاي أنا جينا شقة هذا أذى جنا ما أركت أو حبر شقة هذا المهني لحظة يكبحان ولا جو قروح بذين وح الله وحارت أنا جي ويدي نلاش شيء ذي وقت جها نقله مني نفتان ماشي نوسو جرت من قارن نلاش شيء ذي أنا نلاش شيء نوضنه وبتكو إلهي نصي أنا جو عربيد إسكو درن وحو إلهي نصي أكو قنعنا أنا نلاش شيء نوضنه رنتي وحان دري مي إن ويل كان أن جعلهاي إقباء نكيجا إلهي لبضع وبض ونسي إنهن أقولين إن أنا جو حبرته oo bilaawga horaba sanadka cunugaan sanad ha gaaro ee cunugii labaad dal wuxuu ii dhahayba in ma aragtay waqtigaas uu iga sii dilale uu rabo aniga laakiin waxa ay sidahay mar walba mar adiga ayuu ku daneenaya mar isaga isku daneenaya marna ubadka ayuu u daneenaya laakiin waxa ogaaday gabi ahaanba wax barashadaas inaan joojiyo inuu rabo aruntii aad ugu xumaaday waa ka murgay hooyadeey ayaan la wadaagay waayo hooyadeey waa u sheegay in ilmihi aan rabay inay iga heeso aniga jaamacadda aan bilaabo laakiin hooyo markii oo ma aragtay ay isguursano wuxuu yiri sanad isii noloshaada u baahanahay hooyo waa siiyay oor ayaan yeeshay intaan ka dhalaayay cunugii markuu 6 bilood gaaray hadana wuxuu yiri cunugaaga ha kor hooyo ha ku dhibin sanad cunugaaga ku gaaro sanad markaan hooyo joogay oo isdhahay fasaxa markii laga noqdo waxbarashada bilaaw oor ayaan yeeshay markaan la wadaagay aan ku dhaaf waxbarashada inaan ku noqdan rabaa wuxuu yiri uur aan leedahay walaac yar waa ogeysa ugu dhibaatootay uurkan dhigto oo aan dhasho waxaan ku balan qaadaa in codbada ay isdurto 4 sano ilaa waxbarashada ka dhameeyso ina anigu garabkaaga taagnaado labadan ilma aan korsano hooyo macaan waayaha ayaa ku dhahay cunugii labaad markaan dhalo ilaahayna siiyay cunugeygii 6 bilood gaaray oo arintii aan la wadaagay wuxuu igu dhahay nolosheydi maanta maxaa naga maqan nolosheena waad u jeedaa ilaahay ubad ayuuna siiyay dhaqaale waan haystaa adiguna gabar wax barataa tahay oo maanta wax waad aqrisan kartaa luqadii waa taqaana ilmahaaga bari wax waad bari kartaa muhiimaddu aa jaamacad inaad dhameyso kugu kalifeysa maxay tahay haddaa jaamacad dhameyso oo lagu qabo inaad shaqaysatay qasab kugu noqonay anaa diyaar kugula ah wax walba aa rabtid haddana waxaan rabaa in nolosheena aan kor u sii qaado oo guri aan gadanno nolol qurux badan aan ku noolaano gaari waa haysataa ilmahaaga nolol qurux badan ay ku nool yihiin maxaa ka maqan nolosheydi hooyo aniga arintaas aad ugu xumaaday waaye mar walba balan ayuu iga qaadayay anigana daacadan u ahaa laakiin waxaa ogaaday in waxbarashada uu ila rabin hooyo adigu waxay tiri ninkaaga ka dambeey wax walba oo ninkaaga uu kuu sheego qaado laakiin hooyo ninkaygii wax walba haddaan u suubiyey hooyo maxaan suubiyaa isagana wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxbarashada iska dhaaf aniguna hooyo rajadayda waxay tahay inaan waxbarashadeyda dhameeyo waxay igu dhahday hooyo macaan hooyo haddiiba noloshaada mid wanaagsan tahay oo ninkaagana uu diidan yahay hooyo ani waxaa ku dhihi lahaa si tartiib ula hadal laakiin haddii uu kaa diido hooyo ilmahaaga korso hooyo gurigaaga ilaalso anigu haddaan dumarnahay mar walba waa inaan ka dambeynaa nimankeena hooyo macaan waxaa ku dhahay hooyo kolley waa isku dayi doonaa laakiin inaa walaal arrintan la wadaago ayaan jeclaystay hooyo waxay igu dhahday waa la wadaagi kartaa waayo walaalka waa qofkii shalay kuu keenay waana isaga saaxiibkii marka hore isaga inaa wax ka dhaadhicis isku day runtii waxaa ku dhahay nolosheydii anigu daacadan ku ahay hadalkaagana waan maqlaa ma rabay inaan ku dhibo laakiin noloshaydii waxaan rabaa hal hami aan leeyahay inaan rumeeyo jaamacaddaas inaan dhammeeyaan rabaa kuma dhahayo waa shaqaynaa laakiin io ogolow inaan jaamacadda dhammeeyo oo shahaadadeeda aan qaato dhan walba haddaan ka maray wuxuu yiri noloshaydii shahaado jaamacad waxaa kugu filan ubadkan ilaahay uu ku siiyo kuwan ayaa inaa maaragtay koriso lagaaga baahan yahay xabiibtii aniguna ay daryeesho jacayl iyo farxad isiiso noloshaydii iska daa culaysay ugu ahayd waayo mar walba awal waayahaan dhihi jiray laakiin tookadan runtii way igu adkaatay walaalkay ayaan maalayn waxaa yidhi walaal ii imow wuu yimaaday walaalkay waxaa ku dhahay walaalkaygiiow horta wiilkii aad niskee bartay ee saaxiibka ahaa maantii kuma dhahayay nolol xumo ayuu igeliyey kuma dhahayay wuu icnaantaa kuma dhahayay wuu idilaa wuu irafaadaya intaba kuma dhahayay nolol qurux badan waan ku noolahay wuu iga warqabaa ilmihiisa wuu ka warqabaa nolol wanaagsana ku noolnahay waatana aa arkaysid dhan dhaqaale wax dhibaato ah uguma qabo kiin walaalkaygiio wuxuu ii ballanqaaday bilowga hore inaan jaamacaddayda wadanaayo haddaa isguursannay sanad cunugii haddii aan dhalay sanad kale markaa haddana uurkii labaad yeesho wuxuu yiri intaa ka dhalaysid 4 sano aniga ku sugaayo cibid ayaan kugu durayaa 4 sano walaalkaygiio wax dhan markay soo dhammaadeen maantay wuu iga diidan yahay in ma aragtay aan anigu jaamacaddii bilaabo wuxuu leeyahy waxaa odhan iska day noloshaada wado hooyaa tahay ilmahaaga korso anigana runtii walaalkayga hamigayga ayaa ah inaan ma aragtay waxbarashadeydii jaamacadda wato markaasuu walaalkayga wuxuu igu dhahay runtii ani walaashay waxaa u malaynayay haddii lagu guursaday inaa adiga waxbarashada iska daysay
waayo waa ku balan shalay waxa ku dhahay walaashay wax barashada aad ay u jeceshahay in gabdhaha kale la guursado iyada ay joogto aan wali la guursanin waxa ugu sabab ah in wax walba xiriir ee meel iska dhigtay oo wax barashada ee go'aankeeda uu noqday oo hadafkeegana uu noqday in wax barasho ay dhameys ka dib guur ay u soo jeesato laakiin markaan aniga u imid aniga oo iqiimeenayso ayay ogolaatay saaxiibkeygi waxaan ka rabaa in walaashay wax barashadeeda awliga ka hor istaagin waa balan ayuu igu dhahay ani markii waxa u maleeynaa walaashay in marka guri yeelatay in adiga wax barashada ka hartay laakiin waa la wadaagi doonaa waana u sheegi doonaa ugu dambeyn walaalkay isagii ayaa is hor fadhiistay wuxuu dhahay saaxiib shalay waan kuu sheegay in walaashay wax barashada ay jeceshahay waxaadna iga balan qaaday in walaashay marna ka hor istaageynin wax barashada laakiin markaa isguursateen oo walaashay wax barashada aanan ku arag oo gurigeedu dhaqanaysa arkay waa ku farxay waayo wiil walba ayaa jecel in walaashiisa ay guriga dhaqato laakiin ugu dambeyn walaashay markay dhahday waxbarashadii sanad waxba ii sheegayay ugu dambeyn haddana wuxuu igu yidhi iska badaa saaxiib ma ahayn balankeena sidaa anigu saaxiibkeyga ayaa tahay walaalkay ayaa tahay kuwa ila dhashay ayaan kaa horumariyaa laakiin walaashay waxa ay jeceshahay ha ka hor istaagin saaxiib runtii wuxuu yidhi saaxiib kolley anigu waxaan jeclahay xaaskeyga inay maaragtay guriga ii joogto inay wax barato ma jecli markaasuu dhahay waa sax laakiin shalay soo ballan igama qaadin waa sax laakiin nolosha way isbeddelaysaa maantayna nin walba wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu isaga dhaqdo saaxiib adiga gurigeyga inaa ila dhaqdo miyaa rabtaa walaashaa waan qabaa waa sax laakiin dhaqideeda anigaa leh adiguna dhiiggeeda ayaa leedahay tii walaalkay iyo saaxiibkiisu aniga ninkayga arrintaasi aad bay isugu xumaaday walaalkay aad buu ugu xanaaqay waayo marna kama uusan filaynin saaxiibkiisa oo walaashiisa uu siiyey inuu sidaan ula hadlaayo wuxuu ku yidhi runtii aad baan kuu ixtiraamay kuu qadariyey walaashayna waan ku siiyey laakiin ma mudnayn inaa aniga idhaahdo nin walba inuu gurigiisa dhaqda ayaa fiican oo gurigeyga ha iga soo faragashanin shalayna aniga ayaa gurigan ku dhisay kolley wuxuu yidhi walaalkay aniga walaashay hadalkayga yeelaysaa jaamacaddaana way ka haraysaa sidaa adiga jeceshahayne maaragtay waa la suubinayaa laakiin waxaa ogaataa saaxiib saaxiibkii iyo walaalkii sidaa u ahayd runtii adiga ayaa ku dheelay laakiin mar walba waxaa tahay ilmahan abtiga u ahay aabbahooda iyo walaashay ninkeeda waan ku ixtiraamaa waana ku qadarinaa marna ma dhacayso gurigaaga inaan kaa soo faragashto shalay waxaa ahayd walaalkay igama ahayn nin gabar iga qaba keliya laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaa iga tahay nin gabar iga qabo oo aan ixtiraamo aan qadariyo gurigiisana aan ku qadariyo walaalkay wuu soo baxay wuu i yimid wuxuu igu dhahay walaashay horta xaqiiqdii waa saaxiibkay laakiin siduu igula dhaqmay ma jeclaysanin si walba ahaato waxaan kaa codsanayaa walaashay oo aan kaa baryayaa jaamacaddaas aniga darteeda inaan faraha isaga qaado waxaan ahay walaalkaa kaa weyn weligaa hadal aan kuu keenay ma diidin gurigan maanta inaad dhaqatid oo ilmahan quruxdu badan ilaahay ku siiyo sababteeda anigaa lahaa sidaad iga ogolaatay waxaan kaa baryayaa in jaamacadda aniga madaxeeya isaga dayso oo gurigaaga aad dhaqato waxaa ku dhahay walaalkaygii quruxda badnaayo waxaa ii keenta ma diidaaye wax walba adigaa iga qiimo badan walaal laakiin wax xumaana miyuu kuu geystay maya waa saaxiibkay waa walaalkay walaashaydana wuu qabaa sigu ahayn waa aabbahooda waa inaa ixtiraamnaa kuna ixtiraamnaa gurigiisa iyo xaaskiisa walaal gurigaaga dhaqo sidaa shalay u dhaqanaysa isi ka wanaagsan u dhaqo gabar walba gurigeeda inay dhaqato ayaa muhiima wiil walbana walaashiisa oo guri dhaqanayso oo nolol farxad ku nool ayuu jecel yahay noloshaada ilaah kuu ziyaadiyo walaashay intaas ayaan kaa codsanayaa waxaa ku dhahay walaalkeeyow halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab